دنه نك اللي يراهدو دنه قاس ايو ليه دنه قاس ايو ليه وحا كميدا دنه او ليه قرشكي كقبح اي حمر سيسو عصوصو اذا ما قاد حقا قي قرشكاسو دونيا حسن الدبر كو جيدي عد كدب حالي كرتنا مجرتو وح خلاف وكجرنا مجران dad kaana leeyahay way qayqaylinayaan oo qayba xindimaanada la soo dhacay isimadii soo asaasay Puntland ba xindimaanadan soo qoray oo la yaqaan oo asaasa yaan dumarkii caruurta la soo adeegsan yaan wadanka kharashbadaal la galin yaan la kala dadka la isku dirin walaalaha deegaankana yaa la burburin 66 waan u keenay Soomaali waa u jeeda ilaahayna marqaati buu ka yahay oo dareera doorashada aada gudiga ansixinta xilibanada iyo xalinta khilaafaadka ee Puntland ayaa xalay shaaciyay xilibanada lixaad ee golaha wakiilada maamulkaasi kuwaasi oo tirahaan gaaraya 66 xiliban murun xoogan ayaa ka taagan qaabka loo maareeyo shaacinta xilibanadaasi kuwaasi oo la sheegay in la baal maray shakhsiyaadkii ay soo gudbiyeen odayaasha dhaqanka ee maamulkaasi qaar kamid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa aragtidooda ka dhiibtay shaacintii xalay Puntland ee xilibanada 66 xiliban dastuurka Puntland waxaa ku qoran 66 in doorashada lagu galo hadii la diiday qof iyo cod isimada hadlay oo horey u yiri ma u galayaan kama jari karaan Puntland sool marka 66aas xindhibaan oo la soo xulay waa sax dastuurka Puntland baan ku qoran tahay waana dastuuriyan madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani baa 66 saari karin oday koofiyo soo qaata ka saarin karin dastuuriyan baa kaas ku qoran tahay 49 dastuurka Puntland kuma qorna meed uu qoran tahay malee wadanku sharci buu leeyahay sharcida iyo qawaaniinta wadanka inta la in loo hoggaansamo baa loo baahan yahay waana taageersanahay muxuu ahaa gudidun waa ku mahansan yihiin cid ka daba hadli kartana ma jirto wax khilaaf oo ka jirana ma jiraan dad kaana leeyahay way qayqaylinayaan oo qayba xindimaanada la soo dhacay isimadii soo asaasay Puntland baa xindimaanadan soo qoray oo la yaqaan oo asaasa khaatumo isteed waxay ku bixi kartaa inay isku yimaadaan dadkii dhistay Puntland isteed Soomaaliyeen iyo dadkii dhistay oo la fariisto kadib bay ka bixin kartaa khaatumo arrinta Puntland waxa weeye waa dal Soomaaliyeed waxaana weeye ninka madaxweynaha uu ah dani ninka la yiraahdo dana qaas ayuu leeyahay waxa kamid ah danaha uu leeyahay qarashkii kaga baxay xamar siisoo soo soo ciidamo qaad xagga gay qarashkaasuu doonaya xasanna dhabarka markuu u jeediyay waxaa la rabaa waxa ay haq u leeyihiin inay helaan qaybta qaatumana majeerteen iyo isaaq waxaa dan u ah nimanka dhulmahanta isaaq oo lacagta dhiibaya siinaya labada hadday u sinmaan Puntland iyo isaaqa u wanaagsan dhulmahanta isaga oo wanaagsan isaga inta lacag buu ku haystay Puntland lacag ay ku haystana ay ku haystana ma jiraan marka waxa leeyahay ummada Soomaali hadday wax sheeganayaan ummada Soomaali hoos sheegtaan ninka yiri haye deen cafiska yaa loo ogolaan hubka yaa la siin asugu ma dowlad gaar ah Jarmalka ma dowlad gaar ah waa Soomaali warkaas waa sugeynay aad bayna ugu mahadsantahay dowladda Puntland uu hoggaaminayo madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani waana soo dhaweynaynaa waana waxaanu sugeynay 66aas inaanu doorasho ugu dareerno waxaan halkan fariin uga dirayaa nimanka mucaaradka isku sheegayaan oo mucaarad uma aragne doorashadu waa taa 66 waanu keenay u dareero imaada golaha meelaha la isku dooranayo yaana dumarkii caruurta la soo adeegsan yaan wadanka kharashbadaal la gelin yaan la kala dadka la isku dirin walaalaha deegaankana yaa la burburin 66 waanu keenay Soomaali waa u jeeda ilaahayna marqaati buu ka yahay u dareera doorashada aada tan khaatumo oo 66 tan la dhahay 17 kamid ah xagga SSC bay ka soo jeeda war Soomaalidu waxay tiraahdaa kutub meel aan lagu akhriya laguma kala furo xilligeed baan ka jawaabi doonaa
وأنا حدا أنا وح أقول إن الدورة شانو أقدر يرني وتدوب بريملا عن نجاح حكتا نيكي هان ربا ودور نمر ربا إنه ده هو جامير ربا هقله جود ماشة ده هول كدور شوين كا هانا كقيب قله بروتان جري بطلان جريتان كيدو واحد بدن بين نجاح مهم سنتا وماشة أنا وح أقول صبر ناي وماشة ده شيء ده جوكتو وماشة أنا لو قلت لاي وماشة أنا دورة ده حكي كم من ناي وكل حساب تمينا بدلان سد هذا مقال نوعة وان تي في دكارك ناي إن دورشة لقلي دونو بشان جنوري سديدة دي حلنا إشاعين تدوي تونكي أو حاجة لسودورنا SSC يو محمد كرا أنت كله أو بدلان أو حلوانة دو أول لحد اللح أيو كون وحلا إشاعين كنتي أرتوسود بينا إن دورشة نبدون يا كابتن محيلي وسوماليا كنتي adi ayaga ay nabadoowaan anagaan de nabadii mid kamid mid lamaan ahlina runtii waa arin aad iyo aad wanaagsan adii xalay la shaaciyay xilwaanadii lixda lixda ahaayeen oo doorasho lagu galay waa soo dhaweynaa faysaadan shabeel tv muqdisho